ciidamada gaarka ah ee nuyu booliska dowladda deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ayaa maanta deeq raashin gaarsiiyay dadka ka barakacay dagaalkii ka dhacay deegaanka Dhumaya Koonfurta gobolka Sool. Dagaalkaas oo u dhaxeeyay laba beelood oo walaala ah oo wada degdega Koonfurta gobolka Sool, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ee Itoobiya Mudane Mustafa Maxamed Cumar ayaa soo dhiibay deeqdan ayaa waxa isugu jirta raashin, tendooyin, bustayaal iyo gogolo, waxaana barakacayaashan ku sugan yihiin deegaanka reer Kengeyo oo xuduud la leh dalka Itoobiya. Ugu horreyn waxaa halkaas ka hadlay mas-uuliyiintii waday deeqdan. Dadkan arkaysan waa dadkii barakaca ahaa ee colaadihii sokeeyaha ku barakacay weeyaan. Waxa weeye waa taakulantii madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ee Mustafa Maxamed Cumar uu soo diray iyo maamulka isagii iyo kadibna soo direen saddexdii qof toddoba ayatan bay leeyihiin. Waxa weeye buste, caw, teendo iyo afartiis oo raashin oo kala duwan iyo saliidii iyo leeyihiin. Waxana waxa weeye waa dadkii oo tarakabaya, dadkii oo tarakabaya weeye. Kuwana waxa weeye waa ciidankii nuyu booliska oo u adeegaya shacabkoodii soo barakacay iyagoo ka qayb qaadanaya, iyagoo u xamaalaya oo u qaybinaya oo gurmadkooda nabadgelyo iyo kii taakulantana xoogoodii iyagoo sadaqaysanaya. Bismillahi raxmaan raxiim. Meeshan aan joogno waa dharka Kengeye. Waxaa wadaan dadkanaan macnaha aan ku wareejinayno raashinkan iyo bustayaasha waa barakacayaashii. Waxaana macnaha deeqdii madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya uu soo diray Mustafa Maxamed Cumar. Annaga ciidanka gaarka ah ee booliskaana waa ka qayb qaadanayna hadday nabadgelyo noqoto iyo hadday macnaha raashinka qaybintiisa noqotaba. Dadweynahana waxaan u baaqayaa in nabadgelyada la ilaaliyo oo magaraasaa labada qabiil oo sumcanaha mar walba isdilaya waxaa weeyaan nabadgelyada ay magaraasaa ilaaliyaan inay dil dambe ka dhicin meesha iyada. Maalinkii hore waxaa weeyaan af waxa ma jirin markaa nimid. Dadkan oo dhan macnaha barnaamadaas iyo wuxuu kala joogay iyo hawdadka qaydaasi kala joogay. Marka waxaa weeyaan annagu imaanshaha nimid bayna dadka nabadgelyo dareemad imaanshahaasay ku yimaadeen markaa nimid. Nabadgelyo iyo minan macnaha xabadda mayna dhacayni baba arkeen. Saa daraaddeed waxaa weeyaan eegel waan sii joogi doonaa insha allah. Dadkana waxaan lanay hay yimaadaan magaalooyinkooda ka qaxeen. Qaar ka mid a dadkii barakacayaasha ee loo qeybiyey raashinkan ayaa u mahadceliyey madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo ciidamada gaarka ah ee nuyu booliska. Hadday tahay maxaan ku idhahdaa waa aqalo macnaha sharaaqyada, hadday tahay gobashii, hadday tahay busayaashii aan dhaxanta ka dugso ka huwanayno ee bishii lagu jiro maxaan ku idhahay deeridhaaf si ay Soomaalida u taqaano annagoo bacadnaana sida wanaagsan loo soo gaarsiiyey waanu ka mahadcelinaynaa, waanu u gudoonay gacan birana waanu ku qabsannay, waanu salaamayna Mustafa Maxamed Cumar uu noo soo gudbiyey gudiga deeqdii iyadoo la bustayaal, qadiifado, gogol, cunto, waanu gudoonay. Aad iyo aad baan u gudoonaa anagoo dadka dharka Kengeyo ku nool. Madaxweynaha Mustafa Maxamed Cumar iyo dowladda Itoobiya calankeedu ha jiro hana kaagnaado, iyo dowlad deegaanka Itoobiya ciidanka baahida aanu qabnay, ciidanka sida sharafta leh noogu qaybiyey Mustafa Maxamed madaxweynaha iyagu noo soo dhiibay wuu ku mahadsan yahay. Annana waa ka gudoomanay deeqdii ee dhiigga iyaga ka danqaday insha allah bismillaahi kariim waxaanu ugu ducaynay kuwii jiraa. Iid Maxamed Cabdi, Telefishinka Caalamiga Star TV, deegaanka dharka Kengeyo.